بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت لغات الصومالية تقول هذا الشهر وبر اميريسو وما سلاد محمود بر اميريسو ونزوج بي على بعشرة دو قبرتين سينس كاها اما ناتورال سينس سينس كدبيعي قا بالوج كيمستر كي فيسكس كا بالوج كيمستر هران سوق لي فيسكس انا نصوص على ان شاء الله هذا نقوم هذا علم دمان عرضي نين كمان تيكسو دي بتي سون عطس بعشرة دي انا نصيوه أنت معناها نسي شهر قرسي بلشيد الصوماليات قرسيسي يدمان دمان أنت إيسو همبلي سبا أنا كان وحن همبلي وقدريا سيدي يقو همبلي إنسي كسي ديرا وانا ما سنتينا إن دمان أنت معناها قرسيسي ما أنت وحن سوق بني بيولوجي جريد 11 كا وبوك قوي تمنات مقرر كا صومالي منهج صومالي قاح chapter kan soo qaadan doono chapter ku ka bilaawdo buugan alaab oo ka shaqeynaya systemiska jirka bini'aadamka iyo qaabka uu shaqeeyo iyo muhiimadooda chapter 1 kan waxa soo qaadan doona skeletal system oo ah habdhiska qolfoofta muscular system habdhiska buqaha iyo intercameter system habdhiska macnaha maqaarka sida system ay ku baran doona insha Allah unit kan ama chapter kan hadaan soo qaadano chapter ka 10 kiisa koowaad skeletal system ay ku qaba dhigana insha Allah in order skeletal system ka in order to retain sian oo ahno the shape and form muqaal wax leh iyo hab form hab a shape bas in lol hada living things no layashu need to buy some sort of types nuuyo of support oo kalma ama saacidaad in single cell char and organisms markan ka leeyno no layasha hal oo la waxaan ogsoonahay sidaan kusoo sharaxaba retain oo abuga kan koray single cell animal cell ana an animals can local saaro ama noolaha local saaro single cell iyo multicellular wa unicellular iyo multicellular onu gibne iyo hal onu gle single cell noolaha laho this support kalmada is provided by waxa siya cell membrane xub oodkooda xub cell xubka cell ku leeyahay ayaa siisa in multicellular animals markan ka leen xayawaanad onu gada badan support kalmada is provided waxa siya by some form qaab ياسيا of skeleton خلفها أما ممكن تصير animals ممكن كلا حيوانات كون جدا skeleton كا range وكل دوين خلفها from the exoskeleton أي نوع من exoskeleton means outer skeleton خلفه دي بديت أي نوع كران سيدا arthropods أو نجمد أها فيلم كلها كانوا فان in invertebrate كمدة لا أقوال في دبرت لهن فيلم كس سجالات أو كسو بدون إن شاء الله تبرنا لمن غير تنكا to the endoskeleton ee noqon kara oo invertebrates ku leeyahay dhabarrada marka meeshan waxaan ka baraneynaa in ay ku kala duwan yihiin habka saacadaada in single cell ka marka laga hadlo organism ka iyo multicellular ka single cell ka cell membrane ayaa saacadaan dhahnay halka multicellular ka skeleton uu baahan yahay qolfoof haddana waxaan markaa u sii qaybineynaa maadaama labadooduba qaab u baahan yihiin inaan multicellular iyo waxaan u fiirineynaa vertebrate invertebrate marka kale no vertebrates ka ama kasimid ama multicellular ka ayaa labada vertebrate invertebrate noqonaya marka kale invertebrates ka skeleton kudu wuxuu noqonayaa qolfoof dibadeed oo loo yaqaan exoskeleton exo means outside waxa x de kor marto waxa uu weynaysaa inta biology ku dhex jirto outside inaga shakeenis arthropods kale arthropods insects ka kamida iyo koobadan but to the endoskeleton oo qolfoof gudeed ah invertebrates ka kamida ayaa noqon kara dhabarta like that all vertebrates marka la fadhiyo dhana the skeleton of a humans bila adan ka la fadhiyo dhamaantood oo iska ag dhow yihiin is composed of waxa ka koobay special type of tissue connective tissue nodiya isku tagi ama isku xiran ay oo qaab ay ka koobay kala lagu magacaabo bone laf bone lafta adi ossage tissue iyo ka saacidada nodiyash kale ay saacidaysto ama kalmeysato sida cartilage artoda tendons xidma ligaments oo seedadka ah meel app waxay sameeyaan wax loo yaqaan skeletal system habdhis qolfoof ay sameeyaan bal aragna sawirkan ee qaabka aan sawir u habaysan yahay nidaamkiisa waa kan skeletal system oo yuun body oo human skeleton en ila madaxa ama lafta ugu horeysa taas oo qaadana this is skull waa madaxa midda daboosha loo yaqaan orbit scan oo duleelada ay leeyihiin macnaheedu chaw waa qalka aba chaw allow chaw oo kala bixin doona insha Allah wakhtan clavicle karxan baa la waa lafta macnaha garabka iyo isku haysta qoorta cervical vertebra waa laf dhabarta qaybteed u horeysa hamras waa xuduud gacanta qaybta hore ama forearm ay dhahaan ama upper arm qaybta sare sternum waa laf sakarta nafta aan dhexe ee diaphragm ka ku dhagan rib waa feeraha laf sakarta ku dhagan waa feeraha adiga aan aqaano pelvic waa misigta laftan wareegsan ee simaha
وي النمبر فرتبرا وقيبتان فرتبريت ان ان كحيت قيبتان كلي قيبتان دحي فرتبريت كلي الا ولبدان لفود دول سارين عند قيبتي ده معناها هوري دودونكا مو حو تقاني ال راديانس دول سارت كوكس وقيبتا لف دبرتا دبقنين تؤدو معناها هوسه اما كوكس كا السكرمنا وسبارتو أفضل أيضا نقيب كميدا كاربتاليسكا ميتا كاربتاليسكا يفالنشتسكا كاربتاليسكا وعما عمتا ميشي فروك الله ما قعنت كلابا تهاني يو آم كميشي اسكا قدقا ميتا كاربتاليسكا وعما عم فرايديو فراها ميشو فالنشتسكا وفراها عاديقا آتقان فاينور ولفتان بوضو ديرتا لف ديرتا ويغنان فتيلا ولفتان أيضا ميشي اسكا جيلب كنيغا اسكا كل مكران في بولا walabada iyo taabi waxa la kala labada laf ee shanshada ku jira ayadan laf amid abraham iyo lowra labadood isku dhina ordaya tarsal mid tarsal ivan jetsno walugaha tarsal ku ama unkas oo macna isgooska anka aktisa mid tarsal wa faraha kala gudsidooda falan jetsno wa faraha adiga noqono marka human skeletal system inkastoo lafo badan ay ka sii dhiman yihiin generally waxay noqonayaan inta ay noqonayaan human skeletal system ka marka waxaan ku sheegay waxa lagu sheegay sida caadiga ah sida ugu soo nahaa 206 lafood waa analtiga uu ku qaan gaar yahay halka laga yiraahdo arurtu 306 lafood ay noqonayaan lafood skeletaniska okay marka hadaan sii wadno supportia maxaa loo baahan yahay lafaha maxay la siiyaan skeletal system oo saarayna human skeletal system oo saarayna maxay la siiyaan human skeletal system ka ana si karaan supportia inna kan meena movement in boris jirka dhaqdhaqaaqi waxa siiyo yaas la shaqeeyo oo support movement waa muscle plus bone in maamul sinasiyada marka ka hadlayno the bone is lafaha a muscle murqaha work together oo jirka isku shaqeeyo to bring see osseous support saacidaad a movement in dhaqdhaqaaq sinusiyan the skeletal system habdiska qolfaafta marka in maamul sinasiyada is divided into waxa u qaybinayno in two parts laba qaybo oo kala qaybinayna lafaha dhan waxa uu kala qaybinaynaa laba labadaas soo galgalayn dhamaan inta aad soo arkeen axial oo lafaha kooban ee lafaha sare ah iyo abdicular oo lafaha dheer ama adimaha lafaha loo yaqaan abdicular skeleton axialka waa skeleton ka waa arki doona skalka kamid sternumka kamid soo socota abdicularka ayaa waxa kamid lower iyo upper labris adimaha sare adimaha kala ayaa kamid waa ee maamuliska qaab kamid waa thoraxka iyo nu sheeg doona vertebrate qaybo tore vertebrate qaybta oral cervix waa soo arigni thorax qaybta ku xidhan 82 ay ka kooban tahay lafo lumbar vertebra aan ayadana qaybtan dhexeed dabaqinta sacral of vertebra oo afar lafood ka kooban qaybta waa qayb yar ka dambeeyso anaka aanayna aday human being ahaan ay wax yar ka leeyihiin laakiin xayawaanad kale canal vertebra oo macna qaybta u dambeysay siinta ahaan ay u deystaan marka waxaan kala qaybinaynaa axial ee abdicular kan waa animals or mammals kamid halal habaan galno the axial skeleton consists of ka kooban tahay waa lafaha ka kooban ku sheegay waxay ka kooban tahay skull oo qolfafta madaxa sternum laf sakarta rib cage oo feeraha and vertebral column iyo laf dhabarta halal habaan aragno kuwaas waxaan leenahay skull is made up of lafafta madaxa ama gofida madaxa waxay ka kooban tahay many bones lafafta joint together si uu jir isku tagay to form the osseum of the cranium gofida in show as a figure sida sawirku korab ku soo arkayno ama sawirkan saw jirno waa many bones si uu jiraa mara tolniina madaxa mara this madaxa lafaha isku tagay nasal cavity-ga dhamaan to diffuse together si uu jir isku dhigay waxa loo yaqaan cranium the cranium gofida enclose wixii daboosha and protects ilaalisa the brain maskaxda covid aan waxay dabooshaa ilaalisa maskaxda there are perforation on the cranium to allow bacteria marino ay kuwaaso allow ogolaanay blood vessels ee dhiga and nerves in nerveyasha to pass in a good band to ayago aaday and from ka imaanay the brain maskaxda madam cranium kan maskaxda ay daboosho wax loo baahan yahay marino kuwaaso macnaa ee maraan blood vessels ka xididada dhiga geynaya brain ka iyo nerveyashi kuwaaso maskaxda dhanbaalka geynaya impulses kana soo qaada the facial skeleton lafaha wajiga ee kuwaana ayagana consist of ay ka kooban yihiin upper and lower jaw qalkaan kore oo loo yaqaan maxilla iyo qalka hoose oo la dhaaman mandible labada ay ka kooban yihiin ayagana the lower jaw qalka hoose oo mandible loo yaqaan articulates to the cranium
asagana kuwaas ku cranium ka iyo kamidaa movable joints uu leeyahay goyso dhaqdhaqaaqi kara the cranium marka koofidu protectis waxay ilaalisaa the olfactory organs xubnaha maqalka middle and inner ear dhegta qaybteeda dhexe iyo qaybteeda gudaha ah and the eyes iyo indhaha the posterior end qaybta dambe of the cranium are too smooth rounded and buttress in protuberances laba qayb oo wareegsan jiro oo rounded ah muscles camal ah lagu magacaabo occipital condyles that articulate kaasoo shaqadiisu ay tahay ama ayagana ay ka farcamayaan ama isku haayo atlas vertebra and vertebraha atlas qaybta kumid tufemso u sameysa joint which prevents the nodule of the head kaasoo macnaha ogolaanayo ama macnaha haynaayo madaxa inuu ruxmo ama madaxi macnaha inuu xitay oo nodding sameeyo mararka qaar oo ogolaanayo inuu dhinac isku qaloo dhinaca kale uu qaloociyo adaleska waxaan sidaa adan ku soo xasuusiyo waxaan dhahnay axial iyo babadicula ayaa lafaha uqaybinaynaa axial iyo babadicula ayaan uqaybinaynaa axial iyo babadicula maadaama uqaybinayno axialkan ka hormarnay waxaan dhahnay waxay ka kooban tahay skalka steramka ribcageka iyo vertebragulum hadda waxaan ka baxnay loo yaqaan skal waxaan gelaynaa steram and ribcage ayaan si wada jir u sharaxaynaa kuwaasoo laga helo xabadka masaablaha okay waxaan leenahay da rib cage waa rib ferti cagena waa ayaga markaas qabsanaya sternum oo lafsa kaarta oo inta ah sawirkan lugya clavicle oo lafka xanda halka markay tahay ribiska waa feerahan oo aad adriso 7275 alsaliyaqan iyo sternum laftaan dhexe ah da rib cage encloses waa rib cage ka feeraha dhan u seestay thorax cavity saablida ay daboonan protecting ilaaliyan dilka doorkan isbnaa jinsiga sida heart xubnaha muhiimka ah sida heartiga and lungska wani ho hartiga alangiska sambaha yiraale the cage marka qaybta dhan is heysatay smear up of ka samaysan ribis fero articulate with taaso ku dhigan vertebral column laf dhabarta into the back then adam be dhabarka and the sternum nafsa kaarta waxay ugu dhigan into the front qaybta hor and these articulating bones waxay leedahay bones ay iskaga dhigan the ribis fero of half a cartilage in simvega sida sawirka u jeedid ba feeraha qaybaha u dhexeeyaan dis cartilage ama arjow sida loo yaqaan halka hadda rib cage uga baxnay waxaan firinay sternum the sternum of the scar is a red bony structure waa laf macnaha qaab dhismeed saxan leh supports saacida the ribs feeraha and protects ilaalisa the organs xubnaha in the thorax cavity ee saableydu ku jira ama xabadka inflying vertebrates laf dhabreeda duusha the morphis the sternum is a very prominent and if and of the morphis waxay egtahay horumarsan tahay to form as a needle kill which gives a large surface area for attachment to a pectoral muscle flight muscle kuwa duula waxay u noqotaa kill which is gives kill aan u noqonaysa iyadoo siinayso kilkaasi surface area baa xuduulad uu ku dhigayahay bacteria muscleska oo loo yaqaan flight muscle note hadaba ogsoono wax xusuuso hada lower end qaybta dambe sternum and rib cage labadaba over surface of attachment muscles labadaba meesha murqo ayaa ku dhagan baaxadooda the back and abdomen qaybta ugu leedahay caloosha iyo qaybta dhabarka labadaba these muscles murqaha spring and waxay keenayaan about movement of the rib cage in if dhaqdhaqaaqan feerihi up and down ay sameeyaan waxa loo yaqaan breathing during the breathing process markii lagu jiro macnaha neefsiga inhalation iyo exhalation ka markii lagu jiro inay dhaqaaq sameeyaan oo movement ay sameeyaan ayaad ku arkaysaa ayaga and fir rib cage ka dan saadul marro waxaanayna rib cage ku wuxuu ku dhaareen saablida waxaanayna xubnaha muhiimka ah ee heartiga iyo lungska ay ilaaliyaan waxay ka kooban yihiin macnaha qaybta dambe dhabarka ugu dhigay qaybta horena sternumka ugu dhigay ayada sternumka waa laf rumaad macnaha taasoo saacadda ilaalisana xubnaha muhiimka ah ee saablida ku jira kuwa duula ama laf dhabareeda duushana waxay u sameysan yihiin asama sternumka waa la hormariyaa asakil waxaan u isticmaalaa wax loo yaqaan flight muscleska ku dhagan halka sternumka iyo macnaha surface area ay leeyihiin iyo ay uga dhagan yihiin dhabarka iyo abdomen oo leeda macloosha ah murqahaas waxay keenaan dhaqdhaqaaq ribcage ee sameynaysa ama diaphragmka uu sameynayo markay neefsiga lagu jiro inhalation and exhalation neefta gudaha iyo banaanka marka u qaadanayso qaybta saddexaad ee nooga mida axial skeletonka waxaa weeye vertebral column laf dhabarta the vertebral column laf dhabarta consist of waxay ka kooban tahay bones lafo kale lagu magacaabo vertebrae ricrod
The number of vertebrae in the number of rod varies according from the one species to of vertebrae to another. معناها species ka ama نوع species ka class ka vertebrae kala duwan. In human marka aan aragno tusaale ahaan, for example, there are 33 vertebrae waxay leeyihiin 36 rod. The vertebrae rod ka are separated from each other by cartilage. Waxa kala qaybiya cartilage waxaa arjo ah lagu magacaabo interventral disc. Arjo lagu magacaabo ayaa macnaha kala qaybisa mid kasta vertebrae rod ka kamid. شغله ما هي acts as cushion and that absorbs shock بحسمي سام أنا cushion أو صوب لوقي الشوكة يرينيا reduce friction معناها إسحقنا كي يرينيا لفظ دبر تمر كده أقسمينس makes وحكيلك تا فرتبر كلام كي flexible مدة ده قيس ألوين أقولان إذا for certain degree معناها هر أيمن أما الدقري أيمن إني أدفع موفن دقائق دقائق بدون فرتبرة الأبد رياض ولا حياة سو دقائق زي تفرتبرة كلهم لو فرتبرة has five types of فرتبرة هيك كمان تاع أما إلا ده شن قيود أي إلا ده معناها from the hip or neck كبيلا from the and tail or and the بقنينت وهيك كمان تاع شن تاع the cervical فرتبرة ونوالفتا قبت ورسا وانا اركض دون هلا حبوا فعلوا دون the thoraxis هي انا فرتبرة قبت طلبة the lumbar فرتبرة قبت استحلف لبرتة the sacral فرتبرة قبت افراد قبت وتم بيسنا كانل فرتبرة او معنى حلو يوقع انه اني لاذ هاي قبت مقرينت لفعنوا الي basic common basic plane قاب قاب كده وسكسل جاي وحكمله إني إنت على هذا وكان سكشن كميت كسوله هي neural spine اللي هي neural arch أو كده يعني art كلها face اللي هي neural canal اللي هي أو مش هذا حا زدرام اللي هي مش هوس transverse process اللي هي لما ويكسمين صدقني زدها حبا أما شن تقدر وحلينا أمريكا دانسي وانه the serum is a solid structure قاب نسمات كأي كسمين أي شرح هذا اللي قبل هنا وحقوقه منطقة فرتبرة أو الفلبرتة it supports ويساعد the weight of the فرتبرة إني معنى أولاسي صلى الفلبرتة collectively the serum وحلا supports into فرتبرة كلهم الفلبرة دون أي كلمة سيسا transverse processes أيضاً lateral in relation حرير وحي كلها ذا لحرير تاتو زدرال where the neural spine is a dorsal of the zedral أو centrum cryptisos these are projections وفي اقتماع عمل which offers كسين هي surface of muscle and ligament attachment سيادتك المقوة إني معنى اسكول again centrally running قيبت الحنة through the vertebra is a neural canal قيبت الحنة which is passage ومر for the spinal cord حنقلوه أمره أو معناها نربيه وهذا the neural arch يعني is arch وقعنك of bones the left leg which arises كصباح from the cerebrum together سوى ذي شروا the cerebrum they protect وحينا ليهن the spinal cord حنقلها ودحمرة أي إلحني the vertebra articulates each other anteriorly and posteriorly قيبت هوري قيبت دنبابو physical سأقول لك إنه يقانو زيغابو vases the anterior front or crept horana and posterior back or crept dambe each vertebra is a pair of smooth discs laba be oo lamaana ay leeyeen discska for articulation of successive vertebra elaf dhabraha isxiga discs in the anterior part ah crepta an anterior here waxa loo yaqaan brisgabo basis these faces are upward and inward wuxuu galanay kor iyo hoos macna inay u dhaqaaqo the vista of posterior aidan qaybta dambe aidan halaha posego vases these are downward and outward qaydan waa out of banaanka ay dom oo gudaha waa qaybta waxaan uga bixinaa qaab ismeedka ay kasimihiin ayagana inaan ka faalono waxaan galeynaa laf dhabar qaybteed ugu horeysa waxa la dhahaa cervical vertebra the cervical vertebra are found على جهة in the neck region قيبت معناها قورتا هي على جهة متونكا the seven cervical vertebra تضبل فضيك كومنتا all cervical vertebra have عليهن vertebral canals canal أي ليهن هذا transverse process هذا قاب كزمرين for the passage مرن of the vertebral artery هي ده ده البوليس عمرها the fastest atlas and axis تضبل صلابة ورس على عمر على axis يو and atlas axis a distinct for rest of the cervical vertebra قيبتو ذكبلاب the atlas has a small neural spine
and steron atlas ku wuxuu ka kooban yahay neural span oo mara ku hawada oo maraay nerve fox ka ah iyo cerebrum oo aan qaabismidka marinaad sida neural canal ka asagana is a way canal ka asagana waa way u ballaaran yahay for passage in uu maro large spinal cord hangulowin in the neck region ka imaanaya qaybta qoorta ah is transverse process ilin approach or blaring and winky like offering garba amal a large surface area of attachment kaso ku dhigay qayb weyn of mast neck muscle ee muruqaha iyo qoorta it has broad vesicles oo weyn ilin for articulating with a condylus high in the scalp qolfoofta madaxa dhan qaybta haya oo geesaha this forms wuxuu sameeyaa the joint which allows in ogolaado for up and down movement of the head madax inuu kor iyo hoos u dhaqaaqo oo uu sameeyo nodding madax ruux inuu sameeyo this structure ka sharaxayni adlaski waa kana qaybta walha iyo xayabaas qaybisi iyo xayabaha the axis is second vertebral an vertebra wa adlaska ay ku xigtaa in the neck region ku taala qeybta isla qoorta ku taala it is special feature qaab ismeed ay leedahay gooni ah is that cerebrum is a broad wa ballaaran ta projects 50 mm in front oo hore ah to form so sameeyo su'aal loo yaqaan annotated process this form is kan wuxuu ku sameeyaa a peg which fits into the vertebral ventral side a neural canal of the atlas ay ku sameeyaysa the joint formed a lowest joint saraxay waxay ogolaanayaan daani waxa loo yaqaan rotatory oo wareega movement inuu sameeyo madax inuu wareegsamo figure ka marka fiirno the axis has a broad neural span the wet neural canal wing leg transverse process ayadana axis ka kooban tahay intaas structure ama qaab dhismeedka maranka hadleyno the other five cervical vertebra shunt kale ku soo hartay process of broad and branch transverse process waxay leeyihiin qayb ballaaran iyo laamo transverse process leh these features qaababkaas offers a large surface area for attachment of neck muscle waxay siinayaan baaxad weyn oo uu ku dhagan yahay qoorta muruqeeda this cervical markii looga hadlayo shunta qaybood kale waxay leeyihiin qaabkaas this features qaabka marka wuxuu leeyahay nidaamkaas this cervical vertebra have a short neural span but like is a wet neural canal tubada oo dhaxda kanaalka ayaa ballaaran oo wet serum this process labada qaab way leeyihiin this one qaab ismaad ka sameeyay kasimiin hadaan ugu dagalno waxa loo yaqaan qaybta labaad waxa la yiraahdaa thoraxis vertebra thoraxis vertebra waxa leenahay a found waxa laga helaa in the thorax region nayalagala articulate with ribs feeraha ayaynu ku dhigayn inuu human being bilaatig marka shakeeno they are 12 number aan waa tomay laba lafood thorax vertebra has a long neural span a lean or adherin meesha halkay hore cervical brodecade which offers a large surface area for muscle for back muscle murqaha dhabarka meesha iskaga dhigan the serum is a large isagana serum kowey but like the transverse process are short way gaabanta the neural arch is small isagana neural arch ku yiriya the ribs articulate into the vertebra into two bones laba meelood ay ugu dhigan neemna lagu kala magacaabo capitulum ayo halo yaqaano tubakalam da tubakalam ka vest in each transverse process ku wajaya articulate with tubakalam ku dhigan yahay in rib ifera well the capitula asagana dimi vestis onto the cerebrum ku dhigan articulate into the in capital orbit qaybtaas ku dhigan this figure is kana no sharaxayo qaabka yihiin iyo meel iskaga dhigayaan qaabka sheegay in this one very tubercula visit key you know halka ugu dhagan yahay capitula dimi visit kana halka kale ugu dhagan yahay hadaa dhinaca kale fiirsan waa isla same as picture key ee labadoodii waa kuwan istur saaran halka markii la geeyo marka lafta kale dhinaca kale ugu dhagayaan in qaabka ay u sameysan tahay marka si kala hadii u fiirno qaybta kale waxa la yiraahdaa lumbar qaybtaas halka soo gabaxnaan da lumbar vertebra lumbar vertebra ina nasaan u eegtahay qaab ismood kana leedahay lateral view markii la fiiriyo waay oo qaabkeeda aadiga loo soo fiiriyo waxay noqonaysaa lumbar vertebra these are found waxaa laga yiraahdaa lumbar region of the body lumbar region qaybka lahaa inuu human beings bila aadiga ahaana they are five vertebra shan way each lumbar region vertebra has a large and broad cerebrum waxay leedahay cerebrum ballaaran oo dheer ayay leedahay to offer support kaasoo kaalmasiinay these have broad
along transverse processing lane projecting forward ومعناها في اختمو سو جهنل and downward هوس from cerebrum. They also said okay have broad neural span. Neural span بالعرن إليهم. This cause مركا therefore said that it offers a large surface for attachment in abdominal muscles. Abdominal muscles ka ayo حسين is a large surface معنا وقد again قيبت وليد دمبي قد again. On either side لوضع لنا متكمدة أما لوضع دبا neural span are two projection skull دوغمار أو metaphysic. Metaphysis also is a kind of projection dorsal قيبت دمبكو يالنيرا سيكنا transferis process دوغمار anobophysis. In other animals حيوانات كالا such as the rabbits ka. Another projection is lean hypophysis. A race vertical to the serum قيبت اسكا صوبحا يدا هالف انتركال ka. All these projections offers the maximum additional surface for the attachment to abdominal muscles. قيبت الوليدة معلوش مدام اللمبر كالاقية لماد كيدا وحسينا يعني قيبتها ميل وقد اغان اي فو سبوت كسينا يعني اما ساعدة اما كالمو قيبتان اوحان وقبحينا فرتبرها in the lumbar region اذيفو سيدر adapted to support of weight of the body withstand the strains of movement. waxay u baahan tahay inuu kaalmaati ama saacadad ay sameeyso oo ay sido adapted sports ee shaqada uu la qabsato oo laas weyn siisa si macnaha uu istaagto macnaha uu adkeysto trainings of movement imara qaybta hormoonina shanad afraad aan gelinayo hal ugu magacaabaa sacral vertebra the sacral can sacral these are situated by the sacral region. Sacral region waxa kaana hayun bin bilaadaga shan ay leeyihiin waa halka bakaylaha yanay kaliin afar vertebra. Sacral vertebra have a large and broad serum. Wili qabismeedka ay u dhisnaayeen serum spiral and spiral is being and neural spine neural canal kuwaas oo fiirinayna mid kasta to offer support spiral can oo weyn yahay wana bilaareen si macnaha kaalmaad u siiya. Then what kind of neural canal is narrow? Doing a neural span is much reduced at below area. The first anterior sacral vertebra from vertebra large a wing leg transverse process which I've used to perfect bridge. فهلا دقيب ده تاسو قرب عمل اه كنا دقين ام فيوز ده كان بيرفكت مسكت معنا ايو كل دقيب بعد صدرك لفها او صدرك اما سمح The transverse process marker remain in the vertebra are not attached in his grouping. The all profile of SNIN again surface for mass for attachment of back muscle. Back muscle ko amruqa dabarka su ugu dhigay SNIN bahad all the sacral vertebra have used to form way isku dhigay rigid structure qaab dhismeed adag si u sameeystaan of sacrum. This makes that way ka dhigaysa sacrum strong inuu xoogan yahay vem to be the body weight kaasoo culayska jirka hadana ay spread it to the legs through the pelvic azuuxuna aadaya u fidaya qaybaha lugaha markuu ka tago qaybaha simaha waxay waa markuu ka tago the canal vertebra. This is amarka found waxa laga helaa kuwan waa qaybta ugu dambeysa kanalka waa dabaqaniinta. They are found in a tail region. Agas qaybta senta ayaa laga helaa. The number of vertebra differs from one animal to another. Way ku kala duwan yihiin xayawaan kala depend on the size of the tail. Waxay ku xiran yihiin xadiga ee la egtahay sentu. No human being bini'aadanka waa the tail is visible seen inkastoo aysan macnaha seen oo macnaha cadi aysan lahayn banaanka taalo. They are four canal vertebra afar lafay laga helo which I've used to form cox kaso isku dhigaysay u sameeyaan cox in canal vertebra and neural spineska and zygoba faciska I very much reduced the man I very the neural canal and neural arch kana are absent I've come again hence that the entire bone left or done is essential to the sacrum muhiim as u tahay sacralka wax loo yaqaan. Halka waxaan ugu soo gabagabeynay waxay aan la fiin aan u kala qaybinay human skeletal systemka waxaan u qaybinay ama maamuliska aan dhahno aan kala qaybinay axial skeleton ama pedicular skeleton. Axial skeleton go aanan waxay ka kooban tahay loo yaqaan skalka qolofta madaxa ah iyo waxa loo yaqaan ribiska oo afeerihi
سترم او الف سكارتي فيري سكويز قيبته هراء هي قيبته دمبي اي فيري هسه لو يغنى فرتبرا كولوم فرتبرا كولوم ايا واحد هنا هيومن بينج من كاشا كينينو صدن اي سدح رعرود اللي ده صدن اي سدح داس رعرود اي اللي ده او قيب كست قيبته كالي قاب اسميد اللي ده وان فيريني او ايميج كسو قادني اسبيرا او نيورال سبينكي نيورال كانال كي نيورال ارتش كي زغرام كا iyo macnaha in provinces kay wa koobada waxaan dhahnaa waxaan u qaybinayna shan qayb oo shan daqiiqo waxaanay sacral vertebra inaan u qaybino qaybta hoos ah iyo coxa oo qaybta ku xigta inaan u soo gudubnay lumbarkii sacralkii iyo kaanalka aad ugu dambeeyay third question kan ama su'aashan is so very important to you aad ay muhiim kugu tahay waxaan rabaa study this question is kan marka question ka baranayo so describe how the following vertebra are adapted to the function هذا في رنا قابل اسمات كأي قبنا يشغلوا سيء ولا قبسان. There's anyone who لا يقابل اسمات وشن تودي متكست في حلا ده قابل اسمات أي ولا قبسة تشغلوا دي أنصار شرح. That's why مرك اللي جايب بقى هي قابل اسمات كود متكست إن المعنى هو قصارته وعلى عشر كبريفيو كل سنة يصير هذا ناس ويا لك تشوف كرتو إن شاء الله. And ماشي أدان كسب حنا أكس أكس يا لي ببدي كلها أكس أنا كسب حنا هنقولنا ببدي كل سكريتون. abdicular skeleton consists of fascia kooban wala faa dareer kuwan isku qotoon macnaha waxay ka kooban waxa loo yaqaan gillis and libis attached into on the dem gillis ka oo ah pelvic pectoral iyo anarkdona iyo pelvicus ka labada lafood ee kooban ee qaybtan garabaha ugu jirta qaybta hoose iyo adimaha ugu dhigan adimaha sare lafaha ugu dhigan waxa dhahayna adimaha hoose labada meel ku kala dhigana gillis dhahayna lab ay adimaha macna the gillis ka pectoral ka na gillis sayb ku sheego anterior oo qaybta kore ah pelvic oo qaybta hoose ah posterior qaybtan aan leena bacterial gillis ka waxay ku dhigina upper lips ka amaa lugaha halka anterior qaybtan kala aan ku sheegayna in qaybta anterior ku yaal qaybtas qaybtan pelvic aan leena qaybta lafaha oo sinta way wareeg meesha sun kala gacto waxaan ku dhigina lower lips oo lugaha the lips ka adimaha of anterior qaybta sare part of the body are volubilis adimaha sare aan dhahayna those that are posterior qaybta dambe ku yaalana hidden lips adima waxaan leenaa eegan hoose hadii si kala aan sheegno waxaan leenahay fore lips ka upper lips and hidden lips waxaan leenahay lower lips the lips ka of all mammals naasley da dhammaantood adimahooda are descended into the same basic brain isku mid ay u qaabaysan yihiin that are bentrex tell lipids waxa loo yaqaan so named because each lip terminates in five digits and fake risk iyo toys ka dhamaan shan ay leeyihiin waa kana spank zebra scapula and cranial process cranial cavity acronymion iyo midacronium shan ta bis ay ka wada simiyeen qaab dhismood kooda marka mid mid aan gureyna inshaallah nozo qabo adimaas bones of the four lips adimaas lafa laga helo ko waxa ka bilaabana wax loo yaqaan bacterial kings bacterial and gallus mahala this is tani a made up of two halves each which consists of three bones mis kastan wuxuu ka koobay wa halves ama digdig kuwaas oo ka kooban mid kasta saddex lafo the scapula wa lafa garabka the cranium process lafta coxa and clavicle oo kala xamiya these bones are attached to the upper part of the vertebral column qaybta u koraysa ee laf dhabreeda maxayno ahayd waa cervical ay ku dhigeen the two halves are not fused mis ku dhigeen but laakin attached firmly by muscles muruqabe ay ku ahay scapula oo lafta garabka zeblat we bilaranta triangular adana saddex geesood shape keed muqaal ahaan which of late a number of anterior ribs taasoo ku dhigan xidhay feeraha sare qaar ka mid sida sawirka hoose oo arkayna the bicus of the concave way xoodan tahay depression keeda the cranial cavity leedahay which articulates in the head of the humerus humeruska oo lafta cududa ah ee garabka macnaha iyo xusulka inta u dhaxeysa ah ayaa iyaduna ku dhigtaa a ball and socket joints ka and joints ka laay kala goosay spain ayaa run isku ordaya marka along to the outer surface qaybta kore of the scapula and is the free end qaybta kore ma close to the cranial cavity ayuu xiriyaa to projections oo fiqtimo loo kala magacaabo acronym
and the midocronia, which are both labadaba for muscle attachment or main muscle kudigin. This the clavicle calhanta articulates one another in mesh lamadka acronium process kudigisa other with the sternum lafsakarta midocronia kudigisa. This for muscle attachment taasana muruqa isku haya and aids to calmness for movements of arms gacmaha dhaqdhaqaaqooda ay calmness. And this one لا يقانو مرك قابكو دي مش اسكيري كانت هامرا اسكي قابك اسكولي جي the hamra this is a bone of found up part am كعانت قيب تيدا ساري واق ام هامرا اسكالها انت شولركا قربك يا انكلك البوغ سوري البوغ حصلك ودحيس it is heat articulates with an scapula مدحان وحيو كل كنتا لك قربك yeah zeno cavity ugu dhiganta pectoral kinesis ka where it forms or measure ka samaysmay ball and socket joints ka near the head ka soo madax u dhaw and to ride and arriving projection lower of the leather or greater lesser to places mid fifth and mid other this extends to the shaft of the provided surface of muscle attachment taasna ku seenaysa baaxad murqo ugu dhaw bidu into the hasa to bursitis ka in groove besides groove come into the has a cassinus it is long way there to this groove ka and has a tendon ulaya said square by muscles am hidmo by muscles murqaha basis oo square gudba the lower end oo lagu magacaabo sameeyaan trolley which articulates wuxuu ku dhigaya with a forearm gacan sare to form so some a hinge joint ka macnaha for elbow ee xusulka soo qaabka u sameeyo ee macnaha labadan lafood wala fiican lafahan dhan aan akhrinayn wala fiican kooda hore ku saarnaa human skeleton ee sawirka qolfofta 10 keen blog aan ku saarkeenay aan radius wala wada gacan ku aad u jeedo oo gacanta qaybta u dhaxeeso xusulka iyo qaybta u dhaxeeso handiska ama wristiga ama unta inta u dhaxeeso labada laf ee dheerta waay they are two bones found lagaa for arm qaybta hore gacanta this radius found radius waxa laga helaa the set of time sulka dhinaciisa ka raadinaysa the ulna on other side of small figure for yiri dhinaciisa as a projection kor dhaxayna leedahay an olegranium process ayle this has a zygno notch ayle which articulates ku dhigan to the hamras kor ay ku dhigaysa forming a hinge on kazo macna gurguska ee sameynaya elbowga and an olegranium of riskalar service for mask and attachment of mask so set ama xidmaha ugu dhagan ayagana and of stretching of the form for arm into the joint gluteus ka horeena sameeyaysa oo gacanta wax loo yaqaan ayda exactly qaybaha gacmaha down ugu dhagan waxa jira carpalis metacarpalis and phalanges the carpalis are small bones wa lafa yar yar found lagayna in the wrists ama unta amesh gacanta handiga kala beeso away from the wrist are the metacarpals mkaabaro socodidna ama unfaraydi oo faraaga lagu sidoo arkaysta which are much longer than the carpalis quota so add carpalis ku dhe to the end of the hand gacanta dhamaadkeeda as a figure is made of bones lafa ay sameena lagu magacaabo phalangeska faraha qayb kooda ah oo lagu sida furu ugu dhigay halka soo aan uga baxnay waxa loo yaqaan upper armka ama loo yaqaan upper lipidiska adimaasare waxaan dhahnay laba qaybood ay ka koobnaan doonaan bacterial kinesiska qaybta koowaad hamriska iyo qaybta labaad aha alna iyo radius aan soo gabagabeynay qaybtan loo yaqaan carpalis mid carpalis phalangitiska inta waxa uga baxayna waa isku mid labadooda waa isku qaab into hand grain of bones of hind limbs and lower limbs at the most the lower limbs ka waxay ka kooban yihiin kuwa soo socda pelvicles oo ah lafta sinta femur oo lafta boda tibia oo ayna lafta coxsa fibula oo shanshada laga helayno iyo bones of the foot iyo cagaha mid kasta oo lafaha cagaha way ka sameeyeen qaab ismood kooda balan fiiro pelvicles maala the pelvicle consists of two halves ayna laba half ka kooban this one and this one saar oo fused to the pelvic synapse taasoo meesha gumeerka macnaha iska qaraha amiska ugu imaad each half made up of three fused bones saddex lafood oo sameynaya oo isku tagaysa the ilium isilium and bovis saddex lafood oo leeya each half cap shaped koob camali leeyihin kafati a iskaga imaanaya lagu magacaaba acetabulum this articulates as to the head madaxa of the femur
لفتن يعني البوذة تفهم سو اسمه زبور أن ساك جان مش لفت بود كلها بنسو معنا جونز دورس القيادة كلا ده إني هم كارت بليس أنت سكرم سكرم كل شيء سأل الله برت قيادة كم إذا ها ده إني هم كإصابة فأكسين وهم أيضا إد بروفيس وحسين سالار سيرفيس بحد يسين ساف وش ثايت ماسكر مرقة بود أتاتش وكل جاي بدون يسين لهم أم بوفس لا بد أن يوروا إنه كتب سدوا لويا كأنه أصلاً إن هو أها أما قد أها مركز أن أردبولر كا وومن أي سميس مايا this is a aperture through which blood vessels حدد ليك نيرفس كا مسكل باسس كا حدد ليك ينربياش عن صلاة ماشي كسوق بيان they design as adaptation of the reduced weight of the perfect card وحي لقبس لسمينا يعني مقابيسين قابي ورقبسنان إنا يرين وقلس كمعنا أو سنت hence lighting in the load of support of the hing lab سي معناها أقال ميان الدماغ وقلس كودا وسعيدا the perfect same faces كايدا is composed of flexible cartilage عرشو معناها جلسانيكو كومنتا which permits wearing into the female least carrier when giving birth تاسو سينيسو إني بل لارتو أما وين هذا مركي ن لدق ومعناها سمينا giving birth or die the ilium ischium and buffix have used to form وإسكوقرة إسكوتجان سوسمي nominate bone رفت لويا قانو image كقرة سينوغش سمينا يان سدحدو ديو أكوان وإسكوتج this one أيضا عاد image لو صار تاس وانا مركي as لو سمي show perfectly rabbit كيو human كونو تصيني سو وكالوري لوداس and this one and this one to karaw and tan iyo tan si oo kala horeeyaan minus rabbit ka kana oo human kana oo kana loo bil fitiska ayay intu soo sataa ala labadan soo galna vember vember macnaheena is a long bone wala left leg bone laga helo phone laga helo bidii inta dhaxas the hip sent and the knee each chilib ki left above the hip madax of vema fits into the acetabulum forming the hip joint acetabulum ayu ku dhigayaan si uu sameeyo joint at the tip of the shaft left over is agreed unless trocentris way there tay way wintay when yeah oga ka yartaatan which extension is for ayelada of muscle attachment umru qulu the shaft of femur leads to the lower end qaybta hoose ay walaada amal which expanded taaso isfudinaysa around it kuna reysa nobis kale lagu magacaabo canalis the canalis ka articulate wuxuu ku dhigay with a patella or knee cap kufida macnaha patella aan dhayn kufidan ku daboolan jilibka they also so kale articulate wuxuu ku dhigay with tibia to form some hinge joint knee oo jilibka ah sida image ka korono go'a joints kan ku dareen insha Allah soo gabagabeenina the joints ka kala goosida iyo qaabkii u sameysan ayaguna ayaa noo raacay waxa loo yaqaan skeletal system ka maadaama isla shaqeeyaan oo lafti skeletal shaqeyn karin ilaa joints ay ka hesho mooye waxaan dareenna joints ka joints ka ayaan sharaxayna waxaan kaaga cudur daaraya meelaha qaar lafaha waana Soomaaligooda sida saxda aanu u sheegin aan jalaala ina si barbaarto qaamuska Soomaaliga iyo waxyaabo badan oo jiro meelo badan oo garaaraadi intii aan hoga ilmi han hel karwaan inta kale ma maqay ha kala ku xusuusina in wixii aad hoga yara faham wax komatic inuu ku soo bandhigto se macnaha togan saxan si garab lagaaga siiyo wixii talay tusaalana aad macnaha ku soo gudbiso oo macnaha wixii in horumarana masha Allah wixii dib u dhacaya ama aan ka gaabiyeen si aad macnaha casharada dambe ugu soo daro oo aad raayigaadi u soo biiriyo insha Allah ana xitaa ku soo qaadoona adiga shakhsiyadaada inaan noo soo sheegto hakeen maamin inaad la share gareys asxaabtaada oo aad macnaha like tirada videoga macnaha subscribe na aad dhaado si cashar kasta aan soo geliyo channelka aad horo u hesho joontiska joon maxaa dhayna wakal goos a joon is a connection oo wax isku xira between two or more bones laba lafood ama wax ka badan meesha iska xirmaan iyo hal joons meesha soo dhaqaaqays there are various types of joints noocyo kala duwan oo badan oo jira with permit varying degree kuwaas ku kala duwan macnaha degree ama xagash is sameynayaan of movement in mammals and is related there are three main types saddex nooc oo jira waaweyn joints ah kala goosu waa mid kowaad in movement ayaa la joint ma dhaqaaqo fused bones waa lafaha isku taga of the skull ee madaxa qolfoofta aan soo mareynay ma dhaqdhaqaaqo and the pelvic
iyo qaybta macnaha perfect ah lagu magacaabo oo sinta la fi wareeg aan arkin. Qaybta labaad waxaa la Gleeden Jones-ka kuwa ayaga way dhaqdhaqaan Rista kamid ah angle kamid ah bidwin labada angle kuwaasa kamid mina waa lafo sidii la rabay si qaab leh uma dhaqaaqaan halmar isma suqa luxiyan. Waxaa kaloo arki doonaa vertebrate-ka in the vertebral column-ka ayuu ka dhexeeya kuwaas movable joints-ka ayaa ayagana dhahayna kuwa macnaha dhaqaaqi kara oo iskood oo mobile ah. ayagu uga hormarno movable joints afond waxaa laga helaa faris bones qaybaha kala duwan of the appendages oo iskaga xiran jirka. These joints ayaa lagu yidhaha chartered dabeecad waxay ku leeyihin by bone covered with cartilage arjada dabosha at the end dhammaadkooda and bones of has been held together arjadaas ayaa isku haysa intact ligaments set khafiif ayaa isku haysa. This joint area meesha la iskaga tagayaan affiliated with a lubricating xenophore flat the aan jilciya ayaa soo buuxiya also kan waxaa lagu magacaabaa mararka qaar xenophore joints ayaa yidhahaan. Xenophore joints are two types laba nooc oo noqda ball and socket. Ball oo sixada socket ayuu noqonaa labadaas aan hinge iyo kuwa laalaada ayuu noqonaa labadaas qabad. Bal Xenophore ee marka flaar u ahaa marka qaar lagu sheegaa labadiis qaabood aan arag. This is a type of joint waa nooc ka mid ah with two bones laba lafood one at around head mida madax waxay leedahay macnaha wareegsan and other one waxay leedahay depression a cavity gudaha leedahay in which head of the first bone left us fits igles and moves freely si xorna ugu dhawaaqayso macnaha. This one image oo ku arki doona qaabka uu sameynayo while in a ball as a socket ayaa lagu magacaabaa joints. Movement is possible also to go in all directions jiha kasta oo dhaqaaqa sameyn kara. Tusaale the ball and socket joints are the soo qaadan hint ayaa kamida on the shoulder macnaha sint iyo waxaa kamida waxa loo yaqaano garabka oo dhinaca rabta u dhaqaaji karta. The ball and socket joints allow to organize the lips and demote to rotate in a way through 360 degree xagal dhameystir. However, sikastama noqday, these joints are unable to be very heavy loads. Mararka qaar awood ma u lahan inay qaadaan xamuul ama macnaha wax aad u culus. Taas waa aragnay waa qaybta saaran waana wareegeedu dhameystiran yahay waa degree dhameystiran. Qaybta hin joint aad dhahayna the pressure of one bone allows hal laf ayaa ogolaanaysa of smooth condyles-ka for another bone lafta kale oo ogolaanaysa fit aan articulate inuu kudhegto to allow si uu ogolaado movement dhaqdhaqaaq wadaharis halju. The maximum strength of labris are joints 1-9 xagal macna oo 1-8 ayay sameyn karaan. Hinjiskan waxaa dhahayna joints-ka fond waxaa laga helay elbow xusuq oo macnaha dhinacaan oo wuxuu usoo laami karaa madaxaada si toos jilibka kamida oo dhinaca hoos u laami kara iyo faraha oo dhinacaan macnaha calaacash usoo laama dhinac kale u laami karin marka kuwaas. Movement at joints so dhaqaaqaan waxaa loo yaqaano joints. At movable joints joints ka dhaqdhaqaaqa bones waa lafo held together si wada jir isugu tagay in elastic tissue muruq dhaqdhaqaaqaya ama jilicsan kalo lagu magacaabo ligament set. The ligament set is a restrains movement waa dhaqdhaqaaqa keena of the bones lafaha thus preventing dislocation taasoo macnaha ka hortagaysa qaabkooda. These are the joints muscles murqo ayaa laga helaa galguska attached to bones lafaha isku xisha by elastic tissue kala lagu magacaabo tendons agana marka xidmaan dhahay set iyo ligamentiga iyo kaag dhow yahay waa carjaw leh cartilage-ka macnaha yaragka ale a muscles attached in two bones murqo laba meel isku dhigaya the origin on the immovable bone and secretion of movable bone meelus ka dhaqaaqin iyo meelu ka dhaqaaqay labadaas ayaa isdhexgalaa that's why dhaqaaq ku keensan kara. Muscles-ka which operate joints at the pairs and antagonistic muscles-ka badanaa ka shaqeeya joints-ka waa labo macnaha oo isku qumaatay haddana a muscle may bring about bending in joint inuu qalloocdo ayay keeni kartaa. This type of muscle muruqa noocaan ahna iskale waxaa lagu magacaabaa flexor muscle well halka the other which straightening ka dheerka macnaha istoosinayana lib ugu magacaabo extensor muscle. Movement at joint can be illustrated by action of the bent joints by elbow xusulka qaabka u dhaqaaqa ayaa lagu sharxi karaa in the arm there are two antagonistic muscles laba muruqa leedahay biceps oo muruqa ah antrobiceps muruq laba ah iyo muruq saddex leedahay. The biceps are flexible muscle well halka the tricuspis oo muruqa kale noqonayo
بايس بيسكا مسكل كفلكس ايو سميه ام انت ويل كونتراكشن اوف ذا تريسبس مسكل نك انت اوف ذا بايسبس كونتراكت وارورا تريسبس من ريلاكس وكلا في مركز ديس بولس وحد عايده ان راديوس ابورد ان معنى قيبته هور ان هنس بيندين ام انت يقلو عن سو اسقلو عن مركز اسمينا هنا هي سي ايميج كان توصل Well, the tricuspid either contract we are inside the bicep relax a full eye this straightening that's what it was inside the ulnar radius leading to the extension of the arm count in a craft during this movement of agas in the luxury of the arm and the hinge joints at the elbow muscle service as a flexorum ayu dhaqaaqaya with biceps muscles murqaas profundus qosinaya the effort the macnaha lift into the load of the arm gacanta macnaha markii qaadayso wax ay soo qabaneyso ayu inuu wax isku daya ka saacido wax loo yaqaan nidaamkaas and this one marka qaabka sharaxayna waa kana in gacanta marka tricuspid oo soo laamo oo murqaan marka biceps oo imaado and wixii amulka ay ka fudeynayaan ee qaabka loo qaaday structure ay macnaha ka kala fudeynayaan and other joints ka soo koobno joints ka waxaan dhahnay waa horta connection of two or more bones laba laf ama wax ka badan meesha iska tagaya waxaan dhahnay joints ah and waxa kale oo ku sii dareena dole aydmo joints ka asmina saddex qaybo leeyin movement in movement iyo waxa loo yaqaan ligno and movement ka sii qaybsama in movement ka madaxa laga helaa movement kan gacmaha ayaa laga helaa halka graded ka am linking kan laga helaa perfix oo miskimaha bacterial ka labadaas waxa ku soo gabagabeyna casho keenay marka halka skeletal system waxaanu maleeynaa dowlahay inuu inaan isla fahanay buugeena muqararka ardaydu qaato ilaa beejka 19aad uu ku soo koobaya marka muscles kan ku dararabay murqihii indigaamantrigi inaan si dhameystir laakiin another video kale ina ka dhigo soo gelshaan jaclaad insha Allah maadaama video-ga ardu ku dheeraanay arduduna is wax dheer badana ku sameeynaayeen inaysan safi aan lagu usareenin macna video kasta video goob ka kaaban yahay aan arkay inay ka haysa badanyeen ama laga daawo shabday en inta ku soo gabeeynaa aniga ah en bare mahad aniga ama salaad maxamed bare emiriso oo ina la soomaali nabad iyo barwaaqo meel kasta joogtaan